يصير كم من الجزء خاصة كنت بيجي مغالي يجي كنت مطلقين كقبل فيها هذا السوق قاري سخافته هالطيبة أفرت الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه بدون كهول كبنادل يوم برباهين تا يوم راح الوفاتين تلا مانتوت وسلام الدين ومدى صوماليا مالك استوى جوكتوا سلامينا dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inay ogaadaan waxa jira iyo xogta jirta inay la socdaan ay xaq noogu leeyihiin sida awgeed wax kasta oo soo kobda oo xog ah waa in lala wadaagaa oo la gaarsiiyaa waxaad ogtihiin berri inay ballantu ahayd inay murashaxiintu ay dhaheen mudaaharaada qabanaynaa dowladdu iyadoo tixgelinaysa caafimaadka iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynana loo baahan yahay inaan gelino oksijiinna ku soo gadano oksijiin inaan ku gadanno aan dadkeenna ku daaweysanno inaan gacmaha isqabsanno inaan khatarta caafimaad iyo midda amni ka hortagno sidaasay ahayd laakiin iyadoo sidaasa mar haddii walaalaheen ku adkaysteen in la qabto in laga maarmaan u tahay dowladdu waa ogolaatay waxaa ku xigtay goobtee lagu qabanaa goobtiina hal goobay sheegteen oo ah dardirka daxsoon waxaa dowladdu soo jeedisay war goobo kaloo ammaan ah oo lagu qaban karo oo ammaanku ka fiican yahay oo la sugi karo oo caafimaadaan ka fiican ayaa jiree aan ku qabanno daljir waa goob ay ku furan tahay horta sagaal jid oo lix kamida laami tahay saddex kamida jid cadayaal tahay kuna yaaliin tegbontiyo muhiim ah in ciidamo aan isaqoon shaqo isku ahayn iyo dad aan la aqoon laysugu keena waa adag tahay sidaasaa inalaga ahayd waa diideen waa ku adkaysteen waxay dhaheen waa inaan daljirka ku qabsannaa dowladdu waa ogolaatahda inay ku qabsadaan waa loo ogolaaday iyadoo la tixgelinayo in waddanka nabaddiisa laga shaqeeyo in bulshada aan la qaybin in laysku xiraado iyadoo la tixgelinayo haddana waa loo ogolaaday qodobkii saddexaad oo farsamadaa loo gudbay sidee loo qabanaa sidee loo qabanaa waxay keentay in loo saaro saraakiil labada dhinac ah oo farsamayaqaana ah oo iska wareystaan sidee loo qaban karaa dowladdu sidee ammaanka ku sugi kartaa sidee loo ilaaliyaa caafimaadka taas markay timid waxay ku adkaysteen haddana inay yidhaahdeen goobta ammaankeeda waa in annagu la wareego goobta ammaankeeda annagaa la wareegayna saddex boqol oo isku weera annagaa la wareegayna ammaankeeda annagaa sii qabsanayna galabta jimcaha annagaaba meesha la wareegayna taasina waa ku adkaatay dowladdu sababtoo ah dowladdu ayadaa mas-uul ka ah hadhow wixi meesha ka dhacaan meel aysan ammaankeeda iyadu gacanta ku hayn nasuuragal maaha in hadhow wax laga weydiiyo sidaas darteed farsamadaas waa laysku khilaafay wadahadalkii weli socda oon lagu heshiin walaalaheen runtii maanta waxay ku dhawaaqeen inay iyagoo tixgelinaayo duruufo jira ama caafimaad ama wax kasta inay mudaaharaadka joojiyeen saasay ku dhawaaqeen aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa inay garteen in dadka soomaaliyeed maanta waxyaaba ka muhiimsan oo mudaaharaad ka muhiimsan oo arrimo caafimaada ama arrimo amniya inay jiraan hadday garteen dowladdu aad iyo aad u soo dhoweynaysaa waana ku bogaadinaynaa waana wax aad u wanaagsan qodobka kale mudaaharaad kasta oo la qabanayo dowladdu horey u sheegtay inay waxba ka qabin haddana waxba kama qabto in la qabto laakiin mas-uuliyadda ammaanka goobta lagu qabanayo waa ma qaybsan karin ciidamaan isgaranayn meelakiibnala kala garanayn hadday doonaan qaarkood lasoo dhex geli karo dowladdu meelaysan ammaankeeda iyadu ogeyn mudaaharaad ka dhacaya ma sheegi karto waayo mudaaharaadku ma aha wax tirsan oo qof wato boorso ku wato maaha bulsho laysugu yeerayo waayo cid kastaa soo raaci karta cid kastaa soo dhex geli karta ma kontaroolna hadhowna mas-uuliyadda waxay ku soo wareegaysaa dowladda ee dadka mudaaharaadka qabanaya ma qaadayaan sidaas darteed waxaan ku celcelinaynaa mudaaharaad aan amnigeeda annaan sugay oo dadkii qabanaya ay leeyihiin annaga ammaanka la wareegayna goobta iyo ammaankeeda ma aqbali karno waayo dadku jidadkii ku imaanayaan meeshay ka imaanayaan meel kasta waayo mas-uuliyad annagana saaran gobolka banaadir oo aan marti u nahay oo guddoonkiisa qaar igala joogaan culays badan oo la sheegi karo inay ku qabeen arrintan ha yeeshee iyadoo sidaasa wasaaradda amnigu mar walbaba waxay wadahadal kala gelaysay guddoonka gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa si loo ilaaliyo wadajirka ummadda oo bulshada loo qaybin oo dadka mucaaradi muxaafad danahooda laysu geliyo intay isgeli karta
in arintaas la fasaxo. Haddana marka aan ku celinaynaa waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalkii soo yeeray inay bulshada u dhintiyaan caafimaadkooda iyo ku fikiraya. Waxaan haddana mar dib u bala qaadaynaa mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan hale lagu midaysan yahay u baahan tahay mas-uuliyaddana dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad umaadsantahay. Saacad wasiir madaxa musharrafiinta goor dhowaad hadla waxay sheegeen inaad ballanka uga baxdeen, inaad wadooyinka xirteen, in heshiiskii la gaaray banaanbaxa dhammaantooda dhankeena ka suurageli weysay, ma aysan sheegay tanasul iyo dulqaad kale inay muujiyo. Marka soo adinku wadooyinka maadan xirin, ballanti maadan ka bixina, soo dowladda xaggeeda ka mimane aadan. Mudaaharaadka inuu dhaco waa uga tanaasulnay, goobtuu ka dhacay waa uga tanaasulnay, farsamadoo ku dhici lahaa iyadoo noo socota oo weli aan dhammaan ayagaa go'aan gaaray inay ka tanaasuleen. Laakiin adinkeeda ku aadaya wasiir waxay dhaheen ciidamada aad sheegaysani mar haddii goobta mudaaharaad ka dhici doona berito inay maanta ammaanka sii sugaan oo goobtaas la sii suga ammaankeeda, maadaama beri mudaaharaad la filayay waa ku khasban yihiin, waajib saaran waa. Laakiin maysan tanaasulsoto ma ayaga. Aad u mahadsantaa, waa aad u mahadsantaa maanta. halkani waa wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. muxaafad danahooda laysu geliyay intay isgeli karta in arintaas la fasaxo. haddana marka aan ku celinaynaa waa ku bogaadinaynaa murashaxiinta hadalkii soo yeeray inay bulshada u dhintiyaan caafimaadkooda iyo ku fikiraya. waxaan haddana mar dib u bala qaadaynaa mudaaharaad haddii la qabanayo dowladdu waxba kama qabto, laakiin farsamada iyo goobta iyo ammaanka iyo qaabka iyo waxaasoo dhan hale lagu midaysan yahay u baahan tahay mas-uuliyaddana dowladdaa yeelanaysa ammaanka. Aad iyo aad umaadsantahay. Saacad wasiir madaxa musharrafiinta goor dhowaad hadla waxay sheegeen inaad ballanka uga baxdeen, inaad wadooyinka xirteen, in heshiiskii la gaaray banaanbaxa dhammaantooda dhankeena ka suurageli weysay, ma aysan sheegay tanasul iyo dulqaad kale inay muujiyo. marka soo adinku wadooyinka maadan xirin, ballanti maadan ka bixina, soo dowladda xaggeeda ka mimane aadan. mudaaharaadka inuu dhaco waa uga tanaasulnay, goobtuu ka dhacay waa uga tanaasulnay, farsamadoo ku dhici lahaa iyadoo noo socota oo weli aan dhammaan ayagaa go'aan gaaray inay ka tanaasuleen. laakiin adinkeeda ku aadaya wasiir waxay dhaheen ciidamada aad sheegaysani mar haddii goobta mudaaharaad ka dhici doona berito inay maanta ammaanka sii sugaan oo goobtaas la sii suga ammaankeeda, maadaama beri mudaaharaad la filayay waa ku khasban yihiin, waajib saaran waa. laakiin maysan tanaasulsoto ma ayaga. aad u mahadsantaa, waa aad u mahadsantaa maanta. halkani waa wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya.